wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland oo habeenkii xalay toola ka hadlay munaasabad casharaf ahayd oo xisbiga talada dalka haya ee kulmiye u sameeyay musharaxiintiisa uga tartamaya gobollada galbeedka ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee waddani muddadii 8 sano ahayd ee uu jiray aanu qabsan wax shir weynaa balse xisbigiisu u qabsaday shirweynayaal isla markaana uu yahay mid gaamuray waa sida hadalka u dhigay isagu arrimahaasi ka hadlaya wasiirku waxa hadaladiisa ka mid ahaa waad ogtihiin 2012kii markii ururada la furay ilaa iyo maanta xisbiga waxa uu qabsoomay 2 shirweyne iyo 3 shir oo kala ogoloo dhaxaa xisbiyadan maanta la tartamayno weliba gaar ahaan xisbiga wadani weli ma qabsanin shirweyne 8 sanadood uu jiray waxa uu suurtagalay 3 jeero uu isugu yeeray shirkiisa golaha dhexe taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray maanta inuu taagan yahay stage uu hogaamin karo 5 sano ee soo socdana dalka insha allah waxaan rajaynaynaa inaynu noqon doono 5 soo socda iyo 5 ka dambaysa 5 ka sii dambaysaba inaynu hogaamin doono waxaan qirayaa xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa bahweynta uu xisbigan ahaa gobollada galbeedka wuxuu ugu xoog roonaa gobolka marood jeex labada gobol ee saaxil iyo awdal doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa gobolka awdal iyo saaxil iyo marood jeexba saan horo weynayna mar labaad ku guuleysan doono insha allah hadduu la kadhigo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilay qaabka xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ay waxa u dhaliilaan siyaasaduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive dhibaato ayna haysataa dhibaatada ayna haysataa waxa weeyaan waliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaadaa mucaaridma waxa la yidhaahdaa imika ma jiraan laakiin waxaa jira waxa la yidhaahda reaction reaction waxaan uga jeedaa xukuumaddu waxay leedahay barnaamij waxay leedahay qorshe 5 sanadood ah institution aan lahayn ma jiro sababtoo ah xeerka maamulwanaaga ayna farayaan waxaa jira qorshe sanadeed waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee 5 sanadood ah marka aynu doonayno inaan noqono mucaarid constructive ah goobahaasa la barbaara laakiin maaha mucaaridnimadu inaan baa la xidhay gurigayga aynu tegaynaa booliska aynu soo caayaynaa boolisku waa institution ka tirsan qaranka institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh waxaa dhacaya dhacdo yaroo kale waa la istaagaya marka runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana aynu waxbarno aanu dhinacna wax ayga waa banyaal waxaanu haynaa barnaamijkii xisbiga yaalla qorshihii qaranka labaad baa yaalla institution kasta oo qaranka wuxuu leeyahay 5-year strategic plan buu leeyahay waxaa jira qorshe sanadeed aynu isku mucaaridno aynu isku muxaafidno waxa inoo qabsoomay ani waxaan ku rajo weynahay oon aad iyo aad ugu rajo weynahay taasaa noqonaysa mucaaridnimada dhabta ah laakiin haddaynu wixii wanaag ah aynoo kordhay aynu mucaaridno ogow ninka mucaaridkii waa muwaadin ninka mucaaridki waa cashuur bixiye waxay xukuumadda ku shaqaysaana waa cashuurta adiga lagaa qaado adigoo mucaarid ah cashuurtaad bixiso ay xukuumadda ku shaqaysaa marka runtii waxaan ku waanin lahaa qoladayna mucaaridka ah ee inta badan miidiyaha la taagan qof la xidhay oo institution maraaya xukuumaddu way xukuumadda marka la eego qodobka 123aad iyo qodobka 143aad ee distoorka qaranka ciidanku qaab dhismeed buu leeyahay mandate-na uu leeyahay ninka mas-uulkii ciidanka kama mas-uulaha ciidanku mandate qarankanu siman buu leeyahay marka waxaan jecelahay in badan waxaynu arkaynaa ama institution qaran ama ciidamadii qaranka oo inta badan la wajaafaynayo waxaan isleeyahay waa inugu nasiib badannahay maanta waxaad ogtihiin waddamadaynala jaarka ah marka laga reebo jabuuti waxaad ogtihiin xaaladaha siyaasadeed ay ku jiraan alxamdulilaah ninkii mucaaridka maanta wuxuu haystaa platform aan ciidi ku dhibaynin ciidi ku dhibaataynaynin ku tartami karo barnaamijkiisa uu ku soo bandhigi karo lagu dooran karo
لكن هذه أظن أن مثلاً هي النصيب حمتها هاي إن مالك استا نعذير أو إنستيتيوشن خصيصة لقوم مسألة حكومة دن يا برنامج كهور مرينا ده نوصل عبد القادر محمد حسن إيريال تي في هرجيسة.